اسبتال المدينه لقيت شاي هدي اسبتال المدينه لقيت وحال ديعان لقى قاضي وحو حال لقى هذا شهو ودي نينكا مخي هادو كل كوسيا جيرال دهي مامتنا وحنا سوسيين عدين وناكسين سوسيين هادنا وي خيرين هي سي دي انا نو غبنيا بريتول هدي لهي رالك نوضو دبلي هو يسن ولوغ شكيسن يهاي اني كمديين عيدن كحوق دلك الصوماليات ايا فال كوفسيا كغيستي مغالده مقدشو سيداي كو ورمايا مام قدق مده شنغاري اي غوبل كبناندي كوفسيا ايا وها لوغ يستي ويل سغال جرا وحي نقويس كدي بنا اي شيغي ان فالكو كدعاي خلي هبين حافظو دا دختر كايا نو حقيجي ديك غاري ويل كير غورغي ايو جيفاي و عافمان قبي بلس ان ان عداده هنو ايا او باهنahay ايو يري او وها ويل كير لابا قف او دمرا aya ka badbaaday oo ku sugnay guriga waa hooyada dhashay wiilkaasi iyo gabadha walaashiis ah ka weyn ayadona ciidamada dawladda ay ahaayeen kuwa burcada qofka la tuunsan yahay inuu kamid ahaa kooxda falkaasi kufsiga ah geysatay ayaa ciidanka booliska ku xireen degmada Shangaani ayadona kiiskaasi uu dhaqtarka uu xaqiijiyay in wiilkaani la kufsaday ka kale hooyada dhashay wiilkan ayaa xaqiijisay in dheecaan ama shahwo laga qaaday halkii ambooskii uu ka dhacay kufsiga shahwadaasi oo ah askariga xiran loo maleeynaayo inuu asaga ku daadiyay wiilkaasi iyadoona isbitaalka madina ay xaqiijiyeen waxa la qaadi doonaa DNA-ga shahwada meesha lagu arkay iyo shahwada DNA-ga ama dhiigiisaba ninka askariga ay xiran sheekadan ayaa u dhacday sida tan markii hore meeshaani waa xero barakac oo ka tirsan degmada Shangaani waxaana laba askari oo ka dhargay qamriga noocidiisa kala duwan ay soo galeen xaafada iyadoo mid uu hubaysnaa mid kale uu hayaa saabuulay mid kamid ayaa xabad riday markii uu ogaaday in qoys ay ku nool yihiin gurigan oo san aabo uu san jirin ayuu ku soo leexday waxa uuna bilaabay inuu laakiin hooyadii iyo gabadhii guriga ayaa u fududaatay inay daaqada ka baxaan sida muuqaalkeeda kaga muuqata iyadoona ay u fududaatay in ay daaqada ka boodaan halka wiilkii yaraana ay ku dhaheen soo baa laakiin uu meesha u dhigtay qadarta alle ay qorneed meeshii ay ku kufsadeen wiilkii yaraa ee 10 jirka ahaa laakiin nasiibuna ciidanka booliska ayaa waxa u suur gashay inay gacanta ku dhigaan dambiilihii falkaasi geystay waatana hooyada wiilkaasi dhashay oo nagu shakeeyayna qaabkii wax u dhaceen iyadoo ilmadu ay ka dayso waa maxamed alfa salaamullaahi calaykum absalan meeshii ka caandahay tuuga soo gashay hadan saanay inaan waan niman i hubsaday inaan ahay maamo aan ilmihiidu yar yar yihiin oo meeshana ila degan aan saas u ogeyn nimanka marka hooyo aniga hadda waa argagax hadda argagaxay maxay ahayd gabadhii yareed iyo maxay ahayd aniga waxaan ka baxnay dirishada dirishadan daan hooyo ka baxnayna maxay ahayd oo kale wiilkii aan loo soo galay meeshana uu jeexday hadduu soo galayna wiilkii wuxuu kii kana waa iska baxay kana guriga lagu qabtay wiilka isbitaal madina lageeyay shay hadii isbitaal madina lageeyo waxa dheecaan laga qaaday waxa uu waxa laga helay shahwadi ninka maxay ahayd oo kale ku siya jiraal dhahay maamtana waxna soo siiyeen cadeyn wanaagsan inay soo siiyeen hadana wuu ii xiran yahay si aad iyo aan noo gudbinaya britool hadii ilaahay raalka noqdo wa maxamed alfa salaamullaahi calaykum